shir looga hadlayay xeerka iyo siyaasadaha Soomaaliland gaar ahaan saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyahayga Faisal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi. Shirkan oo soo andoona muddo hal maalin ah isla markaana gaasimkiisu waa mid reeban. Dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee soo yoo ayaa xamid loogu talagalay in lagu falanqeeyo siyaasadaha iyo sidoo kale xeerarka kale ee jira ee dalka. iyo kuwa xilligan lagu foogan yahay curuntiisa saameynta ay daa'irta ku yeelan karaan iyo hadiiba ay jiraan caqabado daa'irta ay kala kulmaan xilliga ay raadsanayeen waxbarashada iyo sidoo kale shaqooyinka sidii xal waara looga gaari lahaa ayaa xil hore Osaka ka furmay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa kulankan oo wadajir uga soo qayb galeen qareeno ururada maxalliga ah sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ee shaqeynta dowladeed dalalka dhalinyarada heer qaran ee soo yeedhan kooda u dhaqdhaqaaqa dhanka daa'irta saraakiil ka kala socday xafiisyada wasaaradaha dalka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solta ayaa waxa barbilow ku kayba fulkiisa koobaad sharaxaad dheer ka bixiyay ahmiyadda gaaraanada ay ka leeyihiin qarsoonidiisa injineer Cumar Cusmaan Miigan agaasimaha fulinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sonyo waa si toos ah ugu leh iyo kuwa sida dadbanba ugu leh haddii ilaahay raa muddada aynu joogno insha Allah waxa la falanqayn doonaa kuwa jira hadday jiraana muxuu ahaa ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan kuwa aan jirin ee laga maarmaan ay noo tahay dhalinyaro ahaan inaynu yeel in la sameeyo ama la aanba qaado iyo ugu dambeyn kuwa aynu isleenahay dee way socdaan oo hadda prosesskii ku jiraan oo iyaguna meel taagan u baahan markaa dee inaynu cod ku sii taageerno iyo sidoo kale inaynu ka sii hawlgalno sidii muxuu ahaay uu soo bixi lahaa xeerkaas ama sharcigaas tigina waxaan jecelahay muddada aynu wada joogno consultant-ku kulli inoo daadihinayo inaynu aad iyo aad uga qayb qaadano contribute garayno wixii aqoonteena ah dhankoodu waxay guna halka ka hadlay xiliban cabdiqaadir jaamac xamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland yaxye xanas agaasimaha fulinta ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solta iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee dalada ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliland ee sonsof maxamed barawani anigoo taas aqoonta ma garanaysaa sii dabagelaya Soomaaliland Education Law markii horeysay la sameeyay October 2018 kaasoo kale Law number 77/2018 marka runtiisa inuu ka wada warqabno International Human Rights Movement Education and Scientific and waxa damaanad qaadaysa right to education waliba free education qofka saabi inuu helo waxbarasho waliba aasaasiya oo bilaash taa iyadoo ay jirto ama aynu ka duuleyno runtii Soomaaliland waxbarasho tayo leh oo bilaash kama jirto waxa la yiraahdaa dadaal badan laga sameeyo waayo haddii dhalinyaradu inaga burburto waddanku markaa uu burburayaa marka runtii waxaan u baahanahay in arrimaha policies-ka horta kuwa jira dhalinyarada khuseeya iyadoo soo yalka inagu gaaminayso horta in dib loo wada akhriyo anigu fikir aan qabo waxaan xusuustaa tii waxbarashada jooga halka lagu soo bandhigay laba sano ka hor waxaan aad u yaabay warqadda say qornayd ee labor policy waxaan lahaa waa education in Soomaaliland marka muxuu soo saarayaa warqadda ninka qoray warqadda waxa ku qoran maxay soo saarisaa qofkeeba lagu soo saarayaa ila warqadan marka warkana lay police wala sameenaya way inaad fahmi kartaa maxaa soo baxaya hu macnaa waa kee qofka laga rabaa hada saako kale time ka waxa wax ka bedeli kara waa idinka way moogta time ka dadku soo qadintaan dadko dhan way imanayaan marka inaad dadaashaan anagu way idin garab taaganahay mar walba waan idin la shaqeynayna xeerarkana wixii kulli golaha imanayaan marka group ba jiray xildhibaano dhalinyaro xeerki hore aad uga shaqeeyay groupkiina hada way joogan waan dadaali doonaa waxaan idin la qaban karnaa waa idin la qabanaynaa idinkuna dadaala ugu dambeyn waxa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee yaraha ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Mire Boos isagoona si weyn u bogaadiyay qabanqaabiyaashii kulanka iyo sidoo kale ka qaybgalayaashii kulankaasi waxaanu dul istaagay ahmiyadda ay da'irtu u leeyihiin horumarka dalka iyo muhiimadda ay leedahay in la garab istaagay isla markaana laga horqaado wax kasta oo caqabad ku noqon kara way qayb ka yihiin xeerarka iyo sidoo kale siyaasadaha dalka laga curiyo waxaan doonayaa halkana maanta isku timaadeena maskaxda yar tuu jisaan idinka ala mustaqbalka wadanka dadka waaweynida waqtigooda uu ka sii dhamaanayaa idinka dhalinyaro ahaan wixii idin anfacaya iyo wixii dhalinyaradii ka dambeysa anfacaysaba wixii aad ka kari kartaan inaad samaysaan ilaahayna waxaa idinka baryaya inuu idin sulasiyo kuwa ugu wanaagsan aa soo saartaan waayo laba wadan ma kaliya kaluun baan u leenahay kana 70% dhalinyarada ka ah dhalinyarada anagu habeen iyo maalinba diyaar baanu idinahay idinkuna laftiinada wax la doonayaa waqtigan dhalinyaradun baa wax la bedela dunida changekeedu iyo wax iska bedelkeed iyo horumarkeedu waa dhalinyaradu anaga dhalinyaranimadeedan iyo gahayr iyo qoladii halkan furfadhinaa
waxa badan baan naga soo dhaw xarig iyo baxsad iyo dil iyo waxaan ugu dhicdhici jiray idinku dowladdiinu haystaan nabadgelyo haystaan xagga doonaga nasiib badan tii Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa.